shirkadda Tilson Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ayaa deeqdii ugu ballaarneyd ee biyadaamis kaga qayb qaadatay gurmadka abaaraha ka jira deegaanada Somaliland. Agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Tilson mudan ee Cabdiwahaab Maax ayaa ka hadlay duruufaha dhaqaale, sicir barar iyo abaaraha ka jira deegaanada iyo saameynta ka dhalatay. Agaasimaha Cabdiwahaab Maax ayaa shaaciyay in shirkadda Tilson inay gurmadka abaaraha kaga qayb qaadanayso 1500 oo booyadood, taasi oo noqonaysa tiradii ugu badnayd ee biyadaamis ah ee lagu caawiyo bulshada la ildaran biyo la'aanta ka dhalatay abaaraha waqtigan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib u mahadnaqaya dhammaan macaamiisha shirkadda Tilson meel kastoo ay joogaan. Talabaad, waxaynu la wada soconaa duruufaha dhaqaale ee waddankeena saameeyey oo ugu horreyso abaarta iyo sicir bararka dhammaan badeecadihii kala duwanaa saameeyey, labadaasoo aad moodo inay dhaqaalihii waddankeena iyo bulshadeennaba si xoog leh u taabteen, gaar ahaan abaarta saameysay gobollada bariga oo si xooga u saameysay, iyadoo mataqaanaa imaanta dhammaan gobolladeena barigu ay saameynta abaarta iyo dhibaatadeedaba la daalaa dhacayaan. Aad moodo inay imikana gobolladii galbeedka usoo gudbaysa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala roobkiisu aanu soo gaadhin. Shirkadda Tilson waxay la dareentahay bulshadeeda, waxaana looga bartay xaaladaha iyo duruufaha noocan oo kale inay qayb muhiima ka qaadato marka soo yimaadaan. Tanna waxba kama duwana duruufihii horey na soo maray ama abaarihii ugu dambeeyey sanadadii 2016-17 iyo 2020 bilowgiisii bayna soo maray. Dabcan dadku baahi weyn bay qabaan. Waxa ugu badan ee baahida la qabaana waxa weeye baahi biyood oo haraad bay dadkii iyo xoolihiiba u dhimanayaan. Labaduba waxay nooga baahiyeen gargaar degdeg ah inaynu gaarsiino oo laga war hayo. Sidaa awgeed annagoo gudanayna waajibka naga saaran ummadayada, annagoo gudanayna waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala saare ah in laysku naxariisto, sida rasuulkeenu sallallahu calayhi wasalam uu leeyahay irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista ama qofka inta dhulka joogta isku naxariisato si Ilaahay subxaana wa tacaala samada jiraan idinku naxariisto. Waxaanu maanta halkan u fadhinaa inaanu ballan qaadno ama aanu gaadhsiinayno dadka abaaruhu ay saameeyeen ee haraadku hayo 1500 booyadood oo biyo ah oo nagu talagalay, bal in subxaana wa tacaala maadaama Ilaahay gacantiisa oo kaliya lagu dhargo in intii awooda yar ah aanu gaadhsiino dadka kala duwan ee baahan ee weliba biyo la'aantu hayso. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dad badan ku anfaco. Dhinaca kale, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu inoo soo dudajiyo raxmadiisa iyo nimcadiisa. Hal maalin ama saacad kali oo Ilaahay subxaana wa tacaala roobku inoo shubo ayaa waxaa dhib iyo culays iyo qaylay naga dhacay bay nagaga filan, isaga keliya gacantiisa lagu dhargaa. Laakiin inaga waajibkayna saarna waxa weye inaynu isu naxariisanno, inaynu isu gacan qabanno, inaynu keenno baahan iyo mataqaana keenno haraadan baa inu waraabino insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu roobkeena soo in loo soo gaaro. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.